ololaha laga wado warbaahinta hal la joojiyo ololaha laga wado saakadan anoo diyaarinay khudbada diyaarinay mawduuc kale ku saabsanay su'aal baa isoo dhacay nin baa weydiinay wuxuu leeyahay sheekhow reerkaygii reer kala islaynay meeshan joogay baa qaaraan laga ururinaya qaaraanka waxa lagu iibinayaa hubkii reerku wax isaga dhicin lahaa anigana waxa la yiri qaaraanka keen haddaan qaaraanka keeni waayana waa lay goyn oo hadalka layga goosan oo waxba layla bixin maayo oo waa lay takooriyo tuka cambaar le baan noqon cudur daar ma leeyahay inaan qaaraanka bixiyo daruuro ma tahay warbaahinta social media ololaha ka socda ururinta dhaqaale ururinta shilin ninkii ku darsada shilin dhiiga muslimka meeshuu ka gali lahaa maalinta qiyaamada isaga garanaya hal kelimo oo taageera ah ninkii ku darsada ilaahay hortiisa markuu soo istaago dhuunta lagu dhago oo uu yiraahdo rabbiyow kana ka qayb qaatay dilkii lay dilay meeshaad gali lahaa garanaya adduunna khasaartayo faa'iido ma hayso tolka baad isku laysay آخرنا خسارتي والنار باكوغتشو جنة ويدي لأن إلهي أكتس الذنوب تلقاك والشرك مركا لقا يبادو وحا أقوين ليك مسلم والله تعالى إلى النبي صلى الله عليه وسلم هير وحو قاريا متكوت وإسليه هاي حقبات كسو غنطهي وحناكما سوقنا بنبي صلى الله عليه وسلم مركو سا وحو قاليا وإسلاقوا ميه ومنيه سا قورته وقشره koox buu ka socdaayo kooxdiisu u arkaa inay xaq leedahay dadka kalena dhaalimiyiin qoys iyo reer buu ka socdaayo wuxuu u arkaa inay xaq leeyihiin lagana gardaray bal waxa laga yaabaaba inuu daliishanayo oo uu leeyahay siday qabaa'ishu sameeyaan markay islaynayaan iyo ururada iyo siyaasiyiinta in quraanka iyo sunnada la luqunci baaro oo dulmigii lagu sugnaayo loo daliishado oo kii sida aqli la'aanta u ahaayay fasaad ka waday laga dhigo shahiid laga dhigo reerka difaacaysa nabi maxamed wuxuu yiri ruuxii isagoo xoolihiisa iyo naftiisa difaacanaya la dilo waa shahiid xadiidku waa sax laakiin kalimatu haqqin urida biha baatil kalimadu waa sax nabi maxamedna waa yiri laakiin fitankan kuma saabsana maxaa adiga madluum ka dhigay dulmisan dadka kalena dhaalimiin ka dhigay dhaalimiin baad wadatiin waaka nabigu sallallahu alayhi wasallam idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatil walmaqtul fi an-nar muslimku haduuba isku kaco oo islaynayo oo qabaa'ishu ay isleynayaan deegaan baa la isku leynayaa dadka dhulku waa wada deeqa alam naj'al al-ardha kifatan ahya'an wa amwata wadulkan miyana idin ka dhigin mid idin ku filan haddaad geeriyootaanna hoostiisa idin qaada haddaad nooshiina korkiisu waa idin ku filan yahay goormuu dhulku dadka deeqi waay marka meel yar iyo tuulo yar la isku leeyahay ma yaree hebel waa inaan iska celino la ghalib wala maghlub mid adkaaday ma jiro mid laga adkaadayna ma jiro uquud tobanaan sana la isleeyay billahi alaykum maxaa laga dheefay mal faa'iida maxaa laga faa'iiday maxaa la soo leeyahay aqligii baa baxay garashadii baa baxday ibradii baa baxday waxan duruustan banaanka taala ee u baahnayn ruux wax akhrin kara kaliya ee caamaygu akhrinayo limaada looga faa'iideysan lahayn limaada waxanu istaagi laayihiin lianna waxa way uquushi ba maqan nabi maxamed baa sii sheegay salawaatu rabbi wa salaamu uquushi la siib saas daraadeed lama garanayo meel loo socdo meel laga socdo siyaasiga ay ka tustay kursigu ka tusay dhiiga muslimiintu isku laayowna waxaan ku leeyahay kuwii baabka bilaabay maanta khasaarsan allow yaa hebel iyo hebel oo qubuurta ku jira maanta soo warsada ragii dalka dumiyay oo qabaa'isha isku diray oo ummadda kala dilay oo ka ganacsaday oo kursiga ku raadsaday oo maanta dhulka ka hooseeya yaa soo warsada maanta siyaasiga jidkoodii hayowna waxaad ogaataa meeshaad ku dambaynto waa halkaas marnaba ku guulaysan maysid dhiig muslimood u daadisay kursi iyo siyaasad iyo madaxnimo u daadisay ku guulaysan maysid ummadana waxaan leeyahay garta
midka idinku danaysanaya iyo midka dantiina wada kala garta maslaxadana xoojiya dagaalku markuu bilow yahay wuxuu ku tilmaamay al-Imam Bukhari alayhi rahmatullah wuxuu yiri salafku ridwanullahi alayhim waxay jeclaan jireen markay fitanku kacaan in ay soo qaataan abyaad nin gabaya oo jahili oo imrul qays la dhihi jiray gabayaal uu ka tagay hadal murti ah bay jeclaan jireen culimada salafku inay soo qaataan markay fitanku kacaan abyaadaasi xikma ku jirta wuxuu leeyahay oo macnuhu yahay dagaalku marka ugu horeyso uu bilow yahay gabadh yar oo dhalinyaro ah oo qurux badan buu eegay gabadhaasi waxay isu qurxinaysaa mid kasta oo jaahil ah oo aan aqoon lahayn garasho lahayn markay isqurxiso siina quruxsanayd indhuhu la raacaya nin walba wuxuu rabaa inuu wax meel ka gaaro ka uu yar wuxuu rabaa inuu taabto wuxuu rabaa inuu dhunkado wuxuu rabaa inuu guursado wuxuu rabaa inuu la kulmo la sheekaysto way isqurxisay nin walbana wuxuu leeyahay qaybtaada ka qaado markii dabku huro fidnadu ballaarato oo lagu gubto oo lagu baabao oo midhaheedii xumaan la taabtay iyo natiijadeedii xumaan marka waxay noqonaysaa buri isu bedelaysaa habar nin la'aan oo kala habar duqa oo cirowday oo timuhu cadaadeen oo aan nin lahayn oo midabkeedii quruxsanaa isbedelay oo haddana urtay oo nin walba kahanayo inuu ursado ama dhunkado uu kahanayo wax la yaab leh ayadoo urtay oo isbedeshay oo kharibantay oo dal baabi'isay oo dhiig daadisay oo caruur agoomaysay oo aan waxba hambaynin oo natiijadeedii aan hayno yaan haddana doonaynaa sii wadnaa inaan dhunkanaan doonaynaa inaan ursanaan doonaynaa inaan ka qayb qaadanaan doonaynaa war natiijadeedii way soo baxday maad kuwaana qaadataan oo darsi ku qaadataanoo dabkan socda ma la joojiyo ka wada muu joojiyo ka kalena sidoo ku baabila ku dami laha baynu ka qayb qaadana waajib sharciyo way xil iyo mas'uuliyadiina saaran way hawshaas in laga wada qayb qaato kuwa isku fitnoobay ee wada dhashay ee walaalaha isku diinta ana waxaan leeyahay ilaahay ka yaaba oo waxaan joojiya oo fitanka joojiya oo ka faa'iidimaysaan oo kala adkaan maysaan oo Soomaali qabaa'isheedii baa kala adkaan weyday oo qeyrkood baa kala adkaan waayay dhiig kasta hadduu daatay reer walba meeshu deganaa buu degan yahay war maxaa laga faa'iiday hatta haddaad dulmiga meel uu ku faa'iiday maadan faa'iiday reer ka adkaado ma jiro kii ugu yaraa laga adkaan waayay reerkii ugu dad yaraa laga adkaan kari waayay la ghaaliba wala maqluub faa'iida la'aan waay dhinac walba markaad ka fiiriso wax faa'iida ma